الصغرى لك يلا كوهي لو سنهاي الصغرى لك يلا كوهي لو سنهاي الصغرى لك يلا كوهل ما مكارين هوين كصوم عليه بعد هجانو تاي هوين كصوم عليه بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي ميرو بچوكتاب وغلاشين سورة لكي چانلك وچانل كيني سورة لكي چانل إن شاء الله ما توحني لغي سناي وبارتي توغي نسعو ده دو إلهي رهدو إن شاء الله ووجو إدن باصدي برتاس إياه كسي قاضي قدد إلمها وحسو سارت ديكسي ولا لغي قاليغا إن وحاكو سوشونا يا وا ملد غريدة ملد غريدة ينسو قاتي ملد غريدة يا كشوايا ملد غريدة آده يوفي عن تحي كبدا بدنا يا لقي بصدي إن إني ما ركت ما شاء الله تاي المهنة ويوفي عن تاوي الماء وح ما ركتي كل السنة أي ولا جيسا عن تدا عن تدا هذه الماء وخاذ رايان وحين كه لايان أود بدن وحين كه لايان محلها إن رج بدن وحين كه لايان إنه جرك يسعونك كلا بحو وعنك ما ركت ما شاء الله ونخضع الماء جرك يسقول الجنة ما ركت عاد تدا ويكلا بحساء ما شاء الله أي كديكتا قبل بدن يا لسوق بس دبا عنك يجع تاوي بعنك يجع محاسية إن شاء الله إن أنا قام مركز دريما إن مهي إني مرت ميسن كذا لودي هاي بدن وقصق هذا سدس أي أيق حاب ميسن جزء ضعيف وقصق كردي إن كم حكوا يستوى وشيدا إن حواي وجيسكا وحواي وقيم واي أو المهروتي كلو دح مريو بس هذا يعني قدرة يا بيكوس جيسكا وفي عيني هاي إن حواي إن المه صحراء صحراء إن مهكم بدك يسوع صحراء أيو كسوف تشنايا مرك مرك استوى استعمال زبايا رمل ليرا قدرة ما دام إجريت هذا أي حاجة أيد عصب الله هذا هاي إن كم بدينا يدي كلا نلانك المه أقو بدنا يعني واسكوسو ولا قايا بس هذا يوم قصود رأي ما أدري المدام أهول هاي دل بدنا يندري مايو ولا عليه مرك ما دام دل بدنا ندري مايو مو استاجي كره خذ المها ما أدري وحوصة سمي واستاجي حرب خذ فضت يعني بحكيه لا يعني نقص مي وإيزي خذ إهاد إيه وفضت عشان دقيقة يا إذا نكو كرنيسة مرك دل إنها يعني بدنا عن توين غير وفضت عيان كريا وأنا لسوق بس نيا عن توين بدنا أتكيه لي دون تان والمها نقص مي مرك دل إنها مرك السوق كي ما أدري مرك هول بدنا قبطه إن بدنا إن عن تو ما أدري إيش كده دل واي مرك تاجن تهي وكل دل يسهويه marka insha Allah waxyaabo badan aan la soo qabsanaa gabdhaha walaalahay mar walba isoo weydiiyaan message-yada ay soo qoraan abaay ilmaha cuntada ayaga ma cunaan ama ilmaha maxaa la dhahay ay sheegay cunugeyga waa caato cunugeyga waa daciif insha Allah san hada ugu sameysid aad ayaa dareemaysa way aniga marka miisanka soo kordhinay miisankayga lood ah ilmahay waa la cunay jiray san inta uu sameeyay kreedada ayaan kula cunay jiray miisan badan ayaa ay koray miisan badan ayaa ku soo kordhiyay wiilkayga sudays asagu miisankiisa daciif yahay oo la dhahay dhaqtaradu ugu tiri miisankiisa waa daciif ayaa miisanka ku soo qaaday miisankiisa weyn ku soo kordhiyay bil gudaheed ay waxa ku soo kordhiyay wiilkayga sudays 3 kilo iyo bar ayaa bil gudaheed ugu soo daray markaas dhaqtaradu ugu tiri maxaa siisay marka saas ayaa miisanka ugu soo aad iyo ugu soo kordhaya markaas waxaan siin jiray isbuucii laba mar ayaa 3 mar 4 mar oo kordhin jiray laakiin hadda waa ka yareeyay madam ay hadda miisankoodu okay yahay inaad ciif badan dareemayn waxaan u sameeyaa markan daalanahay bas ayaan sameeyaa waayo fat badan ayay ka helayaan gabdhaha badan ay dhahay inay ka ciif waayo inay miisankoodu waa yaryahay san u sameysta dhadhami kadib ila soo qaybso aad ayaa u helaysaa xataa adiga marka aad dhimis weyn iskana sii deyn kartid waa cunaysaa laakiin gabdhaha miisanka ridaayo ma isticmaali karaan bataatan in fat badan ayay leedahay baasha ilmaha ayilana ma siin kartid aad ayay ugu cayilayaan laakiin ilmaha daciifka ah wala siya way dadka waxay ku leeyihiin ilmaha aad marka caato u yihiin waxay ku soo kala baxaan ayay u baahan yihiin waxyaabaha subaga laga helo waxyaabaha gariidada iyo maaragtay shakes morka iyo ilmaha way kala bixiyaan jirkooda ilmahiin way ku qorx badnaanayaan marka insha Allah walaalahay saasani la qaybsanaa waxyaabo badan aan rabaa gabdho badan ayaa ka soo caawdo cunugeyga waa caato cunugey waxyaabo badan waxa rabaa casho xitaa inaan igu soo geliyo ilmaha إن ما شاء الله كن خناي كرايان كعيلان هادو إلى هيرا دو وحيا بس إن أنا لا سقى بصدق إنك أنت بدن زايد الميجو وما سمي لك حتى إرادة زايد أو سمينا هونتي ميسان بدن وصاري كرا لكن ميسان كبدن فائدة ما لها كلية بحنش على عنق أنا إنه عند قبض اللي هي ميسان كيس كان نورايو عاف ما تخبو لكن عنق بوك مركا كديكتيد ما في عنا عاف ما تكيس إنه ما في عنا marka inkastoo ay ordayaan imi killer isbadan gubaayaan in rajo badan ka baxayo way u fiican tahay hada siya hada banaanka u baxayaan si kale wadaay baskiile wadaay banaanka aad banooni dheer mina waxay badan ka soo baxayo badar markana ilmaha waxaan dhahaa wax qoyin hala siyo wax qaleelka ilmaha ma jecelina siyo anaga hada breasting marka karsanayna pastada karsanayna ilmiga ma siyo qadada cuntadooda badan gooni ayaan uga dhigaa waxaan gooni uga dhigaa waxay tahay ilmaha waa ilmo yar yar ma tan way dheelayaan way iga ord badan yihiin way iga socod badan yihiin way iga dheel badan yihiin killer isbadan ay gubaayaan energy badan ay ka baxaa sida aniga
meel iskama fadhiyo marka waxaan siiyaa wax ay wax ka heli karaan oo qoyan oo dhuuntooda marayso laakiin haddaan briis aan isku shubo ama baasta macaroni aan isku dhex riday aan iraa dhinaca ka cun cunugii wuxuu dareemayaa dhiig la-aan wuxuu dareemaya tabar la-aan wuxuu dareemaya ilmihii inuu la cayaari karin banaanka markuu baxay ilmaha laba mar oo ilmihii la ordo wuxuu ku leeyay hooyo waa daalaya cunugii marka laakiin marka waxyaaba badan ugu runatid okay waay maasha allah saasay baastada ugu soo sameeyay ujeedaan aad ay macaan tahay baastada xataa xanaanooyinka waa looga sameeyaa ilmaha badanaa ana maalmeyga markaa la fadhiyey waa ku arkay ayagoo samaynaya cunayaan ilmaha xanaanada marka alxamdulilah waxa waaye aniga xataa waxay ilmayga waa kan hadda xanaanada ayaan ka doonayaa hadduu ilaah yiraahdo baastada waa soo sameeyey waa soo daboolay waa soo habeeyey hadda xanaanada ayaan ka doonayaa walaalahay qaaliga xanaanada ayaan kasoo qaadaya kadibna insha allah waanoosii socon doonaa videoga waatana xanaana aniga wax yarayna u jirtaa laba daqiiqa iyo jirtaa waayo gadiga hadda aan maraayo gadigaysa kale waa gurigayga waa aad ay iigu dhowdahay maasha allah dhulka dhan wadawada cagaar quruxa waakas gurigayga wa kuwaas nii muuqdo xanaanada laamigaan la usoo moodayaa saan la usoo goyn hore usoo galaa safayr awar soo qaadan jiray safayr waa soo watay waa kasoo tagaan rabaa waa soo wataa aabaheeda joogay laakiin aabaheed markuu maqan yahay kale waa soo wataa guri uguma soo tago marka meeshan ayaa iska furaysaan awigana meesha qaybtan sudays ayaa dhigta sudays yar ayaa dhigto maasha allah marka kamerada lama ogolo inay xanaanada lala sii dhexgalo oo maaragtay waxay kuleeyihiin maxaa inay wax duubeysa camal ay kuu malaynayaan laakiin waa iska damina waayo sharci ma aha dad aan ku ogolayn inaa wax ka duubtid marka laakiin banaankii ayaan duuduubayaa kadib marka iridka gala kamerada waa daminayaa kamerana wataa marka ujeeda bacdaasa loo xiray meeshii hoosa looga dhigay meelahaani ku dheelayaan ilmihii maatan aan ku boobo cunug saaka hal todobada intuu kaasoo tegay maatan intuu ku dheelayay maxaa dareemaya guriga markaa geesa baahi badan ayuu dareemayaa marka waa inaad cunto fiican aad siin karsa oo protein leh oo wax ka heli karo cunugii waa kan xanaanadii saan markaa ogola insha allah kamerada oo iska daminayaa stop ayaan leeyahay waa stop garaynaya waayo gudaha ayaan sii gelayaa dadka ayaa wareysanaya cunugu soo ahaa maata xaaladiisa ka waran waayo intaa gesha iska soo wado cunugaagi waa doqonimo waa maata dhandada kuu hayay sudays waa kana maasha allah aad ayay u jecel yihin gabdhaha xanaanada haayo wacyaar badan yahay waa sheeko badan yahay wuu u heesaa marka maasha allah waa soo kaxaynayaa waa samar fanaanadiis kabiis la usoo gelina fanaanadiisan kusoo kaxaynaa guriga ayaan geynayaa hadduu ilaah yiraahdo kadib suhiiba sii mareyna kabiis aan gelina suhiiba mareyna hadduu ilaah yiraahdo insha allah marka kabaha xarig uu leeyahay ma xiran kara asaga kabaha kale laakiin uxiran karaa ayuu fariisanaa uu isku day inuu xirto laakiin ma xiran karaa anaa u xiraayo inaa caawinayo bikos kan uu yar yahay laba sano jiraa bes saddexdii sana wax yar uga dhiman hadduu ilaah yiraahdo laba sano iyo bar meelahaasu jiraa marka waakaas walaalahay qaaliga ah meeshaan iska sii furaynaa gudaha iskala sii gelaynaa qeybtaan sudays dhigta qeybta kalen ilmaha isku meel ma dhigta laba meel ka dhigta laakiin safa iyo sudays hadda isku meel imaanayo safa waxay u imaanaysaa sudays insha allah safa fasax markii laga soo laabto bishii siyaad wixii ka dambeeya safa way bilaabaysaa aniga ilmaha waxaan jeclaa hal sano inaan ku geeyay xanaanado inaan guri ku hayo ma jecli bikos suheeb ayaan guri ku hayay laba sano ee bar ku geeyay sudays hal sano ayaa ku geeyay suheeb iyo sudays hadda active aad active waxa u ah sudays wax kasta ayuu yaqaanaa ABC-da ku akhrinaa buuga wuxuu soo qaadaa kalarada wuxuu dhigaa baabuurtu sawiraa anigu isawiraa familkiina dhan u sawiraa maalin horey waraaq waxaa la isiiyey xanaanada markaa tegay shanteenu sawiray hooyo aabo baby safa suhayb iyo sudays u sawiro o gacmaha isheystaan markaas waxaa laygu dhahay cunugaaga ayaa sawiray shantiini ayuuna sawiray oo gacmaha isheysan oo safan marka alxamdulillah saas ayuu cunugi wax active kugu soo noqonaa marka haddaa waqti u heelaysid ku geyso hal sano maaragtay aad geyn kartidba aniga ma qaba inaan cunuga hal sano jiro guri lagu haysto waayo maskaxdiisi ayaa soo koreysa suhayb waa soo wada ujeedaan saas ayuu gacanta u qabanayaa suheeb maaragtay sudays ma sii daynaa because meesha waa backin baabuur ayaa soo mareys baabuurta xanaanada soo gelis ilmaha soo doonays ayaa soo mareys gacanta u qabanaa nin ka weyn iska dhigaa marka wuu u diiday wuu sudays badana wuu ordaa marka saas xanaanada usoo bixin orood u jifsanaya waa kadaba ordaa marka sudays suheeb wuu kadaba ordaa dhab uu gacanta siinaa wuxuu leeyahay intama markirt intana ma u diida wuu ku qaylinaya wala hadlaya wuxuu leeyahay intama markirt qalad jidka qalad intu inuu baxo dhan wuu diidaya soo gacanta u haya ayuu gurigu geynayaa halkaas dhan waa ujeeda backin waay ma u ogolaanaya wuu u sheekeynaya ujeedaan wuxuu leeyahay halkaas in lamara qalad waaye inta lamara sax waay bikos aniga ayaa kusoo iri suhiib markaan wadada marayna suhiib waxaan ku dhahaa meeshaan hooyo in lamara qalad waaye inta in lamarana sax waay sidii asagana cunug yaraa kusii leeyahay isaga sii tababara aniga marka isaga tababara isna kii yara sii tababaraya marka maasha allah walaalahay qaaliga safaystay mana naga hor imaato atana safay marka gudaha ma usii galayan kabahoodii waxoodii wataan rooga maatana hufurinaya ma ogoli yani inay gudaha sii galaan ku ordaan way soo noqonayaan way ogyihiin gurigii la nadiifiyey meeshan ayay kabaha ku siibayaan waa u sheegaa waxaan ku dhahaa qalad waaye inay rooga kabaha la gashaan guriga inay kabaha la gashaan qalad waaye kabaha siiba abazardaad guriga gala
marka way haystaan tababarkaas ma la galaayaan way soo noqonayaan labadooda way siibayaan kaba bartas ayay ku siibayaan sudeysi noo soo fadhiisana marka waa kaasa walaalay qaliga qadadoodii soo siina safawaatana afka u galgelin oo caawin inkasto meesha inta un saar ay cuntay laakiin hadda afka iskala sii gelgelina ilmaha iskala sii cuni laakiin ayada hadday meesha loo saar caadi ayay u qadiisay marka u jeedaan saas ayay qadadeed ku soo cunaysaad way dirsanta baab ogola way diidiid oo samajid oo iska sii siina laakiin hadday ayada gacanteeda ku qadiisay way cuntay meesheeda u saaray inta xanaanada jiray baabaheed ku ilaali ilmaha soo kaxaynaya markaad waxa waaye waa iskala sii feefeytaame maadaama ay soo agfariisatay saasay ku soo qadaynayaa markii soo qadayaan kadib waxaan galayaa hooshaydii kale oo isii socotay waan seexina sariirtooda geyna meeshaan rabaa markii inta ilmaha ii hurdaan hadda usoo jeestay haddan jaanis u helay maqashay had dartaan ayaa meesha rabo rob iigu da-ay had dartaan ayaa meeshan jaanis usoo helay marka hadda waxaan rabaa inaan kala sugo oon ka dhigahay nal iyo nuur inaan ka dhigo waayo inta yare aan guriga ka hurtay waxaawaay adduunyadan aan isu qasmatay marka saaxiibay la kala qufo waa la kala qufo marka insha allah walaalahay qaliga sanaya waa soo kala habeynaa kabaha dhan soo dejina kow kabahan ka bilaabaya kabahan iskala habeynaya tu ilaah yiraahdo kabahan soo dejinaya kabahan soo dejinaya kabaha dhan waa kala bangeynaa kabaha waxaan kala bangeynaa waxaan kala saarayaa marka ugu horreysa aniga waxaan fiiriyaa wadciga ayaan fiiriyaa yurub wadcigeeda hawadeeda laysuma halleeyo barafaan kasoo baxnay laakiin waxaa ku jirnaa hadda mataqaanaa samarna waa ku jirnaa samarna kuma jirno waa u dhexeynaa maalin kuleela noo tahay maalin qaboway noo tahay maalin roobaa noo da-ay maalin dabeelaa noo dhaceyso sheekada waxaa waa weli macnaha ma cadda waaye marka subax markaa soo koco tvgan fiiriya waan daara waxaan geeyaa hawadan geeyaa cimiladan geeyaa cimilada maatay isbuucan siday tahay hawada isbuucan roobaa da-ay ay soo qurayeen rooba isbuucan da-ay isbuucan roobka da-ay waxaan soo diyaarinaa kabaha roobka ilmaha waxaa kale meesha waa ka qaadaa dharkooda dhaho roobka anaga waxaa xiran lahayn kabahin roobka dheerdheera waxaas soo baxsanayna marka isbuuci la dhaho qorax waayena waxaan usoo diyaarinaa buumooyinkooda kabahoodi samarka fanaanadooda garbagooska markii uu maaragtay dabeelo dhacayaan fanaanadahooda qabooga ay dareemayaan inaad dabeelaa dhacayso mogta susuufka ahaayaa usoo diyaarina minaa waxaa waaye maalinba meeshaan jawi waay annaga waddankeena maasha allah hal jawi ayaan ku nooleen laakiin meeshan waa isbedbedel maata saak maata adoo jawi ku jiro abri jawi kala gelay maata keliya adoo jawi ku jiro saaka magaalada aaday ayadoo qorax tahay duhurka magaalada joogta rooba kugu helaayo ama qaboowba soo dhacayo mana ku tashanayni marka waxaa meeshaan isku tasha waayo waxaaga hore u qaada vaankaa ku rido isku diyaari hooyo hataa tahay mar walbaba waxaa waaye heegan ahaa baasha sirta waa carfiso meesha ayaan saara carfisadan waa flowers carfiso carfayso oo lagu hintisa ama lagu sambooraayo ama ilmaha neefta iiga dhigayso ma aha waa flowers flowerka laga sameeyey sida flower u uray marka meeshaas kabaha saaran mar walba meelaha kabaha saaran waa dareemi kartiin xoogaa wax yar maaragtay hah soo leeyihiin saas ayaan u saaraa marka saas u saaro kabaha kadibna waxaa waaye xoogaa way soo carfaysaa waxaan kaloo nala qaybsanaa aduu ilaahay yiraa jornaladaas waxa waaye jornalada xayeysiinta soo dhaca guryaha lagu soo tuuro dadka yaroo jooga dhan si fiican ayay u yaqaanaan jornaladaas aniga badanaa miiska tuuro waa habaystaa jornalada meelaan dhigtaa inta yarna inta badan waa iska daadiyaa inta yarna laakiin xoogaayan ka dhigtaa waxaan sameeyaa badanaa meesha kabaha ilmaha la saaro ayaan saarsaaraa sababta u saarsaaraya waxay tahay kabihii ilmaha banaanka marka laga imaado islamarka waa la siibaa meeshaa la saaraa kabihii hoostooda waxay wataan caro waayo meeshaan barafka marka uu dhacayo ayaa waxaa lagu daadiyaa dhagax jidka dhagaxii si fiican looga maxaaqin marka dhagaxyadiiyaa kabihii soo qabsanayaan meesha markii lasoo saara dhagaxyaa soo daadanaya dhakakakaka dhagaxyaa kasoo daadanaya kabihii dhagaxyadii soo daatay iyo wasaqdii soo daatay caradii soo daatay waxay ku daadanayaan dharka hoos la suro dhan dharkaasoo dhan ayay ku daadanayan xadhow dharkii markii la xirto de waad ku xajimoonaysaa dharkii ilan banaankan maatan eeyaa maraayo eeyiyaa maraayo dadkiiaa maraayan kabihii wasaqdii waad dareemi kartin markaas markii dharkii ay kuga buuxsamaan ay kuu galaan gudihii dhagaxyadii wasaqdii xadhow waa ku xajimoonaysaa adigana waa ilmihii way kaa xajimoonayaan marka waxaan sameeyaa jornalas miska tuura jornalas ayaan qaadaa waa ku bangeeyaa isbuuc markii la joogo waa soo daadiyaa wasaqdan ka daadiyaa waa huvreeyaa kadib haddana waa ku celiyaa laakiin haddii aad kabahaas jornalas ka saari weysa ma haddana cara guriga ku buuxsamayso cara dharka kaaga buuxsamayso laakiin baashan jornaal sababta u saara waxay tahay caradii iga celinayaan ma soo daadinaan kabihii wasaqadii meesha iban la saaro ilan maatan ana meesha alabitri kami ma taagin maraa magaalada aadaa gurigii badanaa maxaa la dhahaa waxaa laga yaaba marar badan inaa ka maqana kabihii lasoo siibaa meesha lasoo saaraa kabihii caradii way kasoo daadanayaan caradii dhagaxii markay soo daataan dharkii gurigi waxay ku daadanayan dhulkii isla marka daada joogo hufarinayn cunug yar ayay joogto gurguuranaysa way cunaysaa marka waxaa halkaas u saaraa mataqaanaa isheeg seef camal inaan ku seefgareeyo inaan caraas dhulka kusoo daadanin in dharka nooga daadanin halkaas jornaladaasay ku daadanaysaa kadibna xadhowdi jornalada marka isbuuc joog waa soo qaada waa jafa waa daadina waa hufarinaa ayagoo nadiif haddana waa ku celinaya
marka saas ay nadiif kugu noqonayaan saas ayaan journalist aniga mad iska daadiyay saas ayaan u isticmaalaa seen dharkii isku soo gaarin iyo carada iyo wasaqda isku soo gaarin marka shaasas ay ku soo lameynay marka saas ku soo noqay kabiya ayaa soo saaray u jeeday saas halkaas marka kabiya la saaro ma daadanayaan carada carada ma gudbiso mana ku daadanayso dharkii marka insha Allah saas ayaan ku soo maaragtay dhameynaya videogan maatay hadda codaynoo hadda maatan duuba maata codaynoo ya waana soo manahay waxa waaye alxamdulillaah laakiin waxaan dareemayaa awood badan ayaa dareemayaa harad badan ma dareemayo waayo nutritionka aqaatiyo iyo jirkii fitaminada ku jiro ayaan dareemayaa inaan wax badan ka helayo markii kabiisaas aan soo daadiyay walaalahay qaaligaa u jeedan waxa arag soo daadatay markaa waxa soo arag soo daadatay waxa soo arag maxay gali lahayd dharkii ku buuxsamay lahayn aniga waxaan ka cararay waa carradaas carradaasaas markii soo buuxsanto cunuga gurguurinaysa imaanaysa way cunay dhagaxii ka dhargay kaliya u fariisan karaan ee beerka marka ma jeclaan ilmaha markay gurguurinaya waxaan jeclahay guriga boqolkiiba sagaashan guriga kaliin inuu ahaado maatan hoovarkayga iyosan intuu cunugu gurguurinaya ana maat bikos ilmaha markay gurguurinaya maata afka wax ku hayaan waxaad arkaynin ayay arkayaan marka waxaa maatan inaan hoovareeyo maatan inaan kaliin gareeyo marka ilmaha ii gurguurayo marka iigu hoosh badan tahay marka ilmaha ii socdaan ilmaha markay socdaan waa aragtay badan uu iska daayaan waxyaabaha soo qabsana afka gelgelinaya iska dhaafaan marka laakiin markay gurguurinaya maatan sida shimbirihii meelahan wax kasoo gurguurinayaan marka maatan aadna hoovarkaaga waxaa waaye kuu go'naanaya adii kale wasaq lagaaga dhargayaa maatan waxaa waaye dhagaxyadaaba kaaga daran waddankan dhagaxyo ay yaala dhagaxyadaas ilmihii ka dhargayaan markaas calooshii beerkii sambabadii u buuxsamayaan waxaan ka cararo intaas waa ka baqaa dhagaxyada marka saasaan kliin uga soo dhigaa jaakadaha ma soo daadinayo waayo safaa gurguurinus way daba ordoosaa maatan intaan gala way daba gelay intaan gala way marka waa inaan meesha sii kliin gareeya marka meesha kliin gareeya seef ah ee tahay aan arko wuu ku fasaxaa way gurguurinay marka maatan meeshaas ay la qasaysaa saas markaan usoo sameeyay kadib nadiif waa meeshii dharkii xataa wuu kusoo daadsan karaa wuu ku laalaaban karaa because waa nadiif way tirtiran tahay kadibna waa kahubriyay dhagaxii wixii ay ku jireen waa ka hubriyay waa kaasaa walaalahay qaaligay bahasha silig safaa soo bixisay saasay leedahay fartiga dhag kusoo siinay derbigii iigu jiri jirta bahashan waxaan gashtan udhay suhayb uurkiisanoo leh shan sano ayay saas ii tahay derbiga waa fiilada derbiga oo maaragtay ishka t v-ga xiriiriso qadka ayaan halkaas ku xiriiriya derbiga ayaan bahashaas hadda way soo bixbixisay way kala gogoysay waxaa rabaa iyadoo kale ina caaga soo gada haddan dhulku dhajiyo ilaa iyo derbiga aan geeyay ma jecli dhexda dhan inay fiilooyin ana ii daadaadsan yihiin ma jecli waxaan jecla fiilooyinka inaan kala habeeyo inaan derbiga ku wada taxo inaan maarata bahashaas cad oo dhulku ku dhagayso mujeediin oo derbiga kula dhagaysa cunuga ma soo jiidan karo alif gandaha ayaa lagu gadaa alif gandaha ayaa kasoo gatay qadka halkaas ayaan kasoo jiida ilaa t v-kan geynayaa hal wax dhulka igama daadsanaana fiilo maatlan cilmihii way jiidayaan waxaaa guriga ilmo markay ku joogaan waa inaad seef ka dhigtaa boqolkiiba boqol inta ilaa wixii qadar alla ku dhaco macnin kartid laakiin inta badan waa inaad gurigii seef ka dhigtaa adiga waay fiilooyinka marka halkaas ku tixiyan ilmihii way soo jiidanayan way gurguurinayaan kuwa waaweyn ma u imaanayan dad waaweyn laakiin tan yar way soo jiidanay afkay gashanaysaa maatlan macnin kartid marka derbigan ku dhajiyaa bahashaasaan usoo gadaan derbiga kula dhagayso dhab maba soo qabsan karto marka maasha allah walaalahay saas ayaan kabihii kusoo habeeyey oo ilmihii ii kabaheenay waxaan u reebay halkii joogay banaanka ugu baxayeen iyo halkii joogay maaragta isheeg meelahan ay ku aadayeen magaalada iyo bas dharka dhanaa ula kusoo daadina dharkana kala habeynaa waxa i wareeriyey waxa i waalo waa dhar ani guri hooshiisa lambar wan waa dharka guriga dharka duuna oolin maarata hool qof hayn lahaa malaha qof walba wuxuu dhilaha hool maba taalaba guriga guriga hooshiisa waa dharka dharka ayaa guriga aada because dharka haddaada mar walba kala baangeenin dharka nin markasta waxaan jecla hangooyin inaan suro kala habeeyo kale laakiin haddaan guriga dharki la taabanin walaa waa laga qaxaa ku dha waa laga qaxaa marka dharka way dhib badan yihiin dharka markasta waa inaad chekraysid wixii ilmaha ka yaraadaan wixii ilmihii ka googo-o wixii ilmihii jeexjeexaan waa inaad bacinta iska tuurtid wixii nadiif ku ahna lalaabatid meel dhigatid markasta dharka waa markay samar imaadaana waa inaad chekraysid markuu maaragta fiintarka imaadana waa inaad chekraysid mar walba waa taas dharku chekraysid gurigaaga hooshow kaa kala yaraana laakiin gurigu cadowga koowaad waa dharka markasta waa inaad dharka iska habaysaa markasta waa inaad dharka hangadaysaa ana gurigayga waxaa hanga yaallo waa yaabaysaa dukaanka tagaba hangalaa kasoo gada dukaanka gada hanga waxaan kusoo gadaa ma jecli ana maryaha meelaha yaalyaallo maryaha inta ku daadsan kursiga korkooda saaran inta dhexda yaallo ma jecli waxaan jeclahay armaajooyinkayga inay i wada baangeysan yihiin dhexda armaajooyin ku jira wada baangeysan yihiin
wixii hanga la suray oo hanga ee dharka qaar waa hango, dharka qaarna hanga ma aha, hanga lama geliyo. Wixii kor laga xiranayo dhan waa wada hango, waa hanga gelinaysaa. Ilaa ilmaha yar xataa ahaadaan iyo adiga iyo odagaaga waa wada hangeynaysaa. Wixii kor laga xirto dhan waa hango. Wixii marka kor laga xiranayo dhan waa wada hangeeya. Kulli macnaha ilmaha waa wada dallacayaan kureed, kor ku wada dallaca. Wixii oo maaragtay isheeg hoos oo maaragtay isheeg caadiga ee kabsaaraha, gogordaha, diracyada, dharka iyo suweeladii, wixii maaragtay laalaab ah intaan laalaaba mid walba meeshiisa suray. Meeshiisan ku suga markaasa gurigi maata waxaan kala markii laba bilood ay joogo bar dharkii waa kala fatashaaya maxaa loo baahnayn maxaa loo baahan yahay waa kala tuura waay dharka de kaabatan kaabatan maata dhan dharaa la soo gadaa bil walba meeshan dharaa la soo gadaa suuqa la tagaa dhar hibala loo baahan ilmihii xanaanay dhigta dhar laga raba dharkii horo yaalahada dhar kale kadaba keenta dharkii kale yaal dhar kale kadaba keenta dharkii kale yaal gurigi dhan wuxuu noqonayaa alaabta hudheyda banaanka la soo barxi jiray waddanki markii la joogay camal uu noqonayaa laakiin haddaan mar walba jakrayso dharka kala baangeysid ma guriga qurux sandalkan sudeysiira ayaa iskale banaanka ayuu ku aadaa samarka markay tahay kuwaana waa ujeedaan waa kuwii meelahan uu ku warwareegayay marka maarat sikilka wadanayo waxyaabahaasit waa sandalku way ka dhadhacayaan ayaa loo xiraa kuwan buudka waxaa ugu soo saaray laba joog bes aa usoo saaray waa kuwii banaanka xanaanada ay ku aadeen waayo xanaanada looma xiri karo kuwaas furan looma xiri karo waayo duurka la geynaa marmaraa lasoo wareejina qodxaa duuri karo ilmihii korna sudeysan heba u saaray hoosna sudeysan u dhigay labadiina joogana iyo odagiga kor soo saaranay hakudaayo wareerka sandalkan sudeysan ayaa iskale meelahan ugu marmaraa marku hoos aadaya meelahan meela dheer kuma tago meelahan banaanka ku joogjooga marka insha allah aba ujeedaan intii loo baahan yahay unbaa meesha soo saaray intaan loo baahnayna waa ka guray meesha maxaa horta waxa u baahnayn ba maxay kuu qabanayan waxaan ku celiyay bahashaan waa ku celinaya meesheeda saara waaya kabaa meesha saaran waxa loo guriy markii lasoo galo hah yar u macaan oo qof kusoo dhacayso kabihii makuu soo uraayaan ana guri markii lasoo galo kabaa soo uraaya ma jecli waxa waaye marmar kuleel waayo waa lagu dhididaa kabihii marka waxaa waaye inay meeshii iska ka carafto waayo hooyo shaqo kama dhammaato laakin markasta markaa shaqaynayso waa inaad shaqo reedi inaad u noqotid waa inaad daacad u tahay waa inaad gurigaa kala habeentiisa aad daacad u tahay waayo hooshii adigay ku taalaa haddaa inta ka qabatid inta la arkaale haddaa ka qabatid inta kale way ku qurmay aday ku qurmaysaa aday ku taalaa mataqaanaa sheekada aday ku taalaa waayo markaa guriga samaynayo ana daacad kale ilaabaan sameeya waayo ma jecli wax aan hadhowda haddana aan ka shalayna alla waxaan mar hore maxaa iskaga qaban waa dhahay marka hangada soo suurnaayo walaalahay hangada ana hangooyinka aad iigu badanyihin aadin iigu yaryihiin waayo gurigii dhan waa wada hango dharka dhan waa wada hangeeya armaajooyinkii dhan waa wada buuxaan hanga wada suray marka tan waa armaajadii banaanka waaye ee dhowr xaba haysta way igu yartahay inta kale dharka hangooyinkooda ka wada buuxa marka hangada kugu yaraata see loo sameeya mataqana aqliqaal ayaa la keena saddex xaba isku sursuraya xataa shashan waa isku sursuri kartaa markii jeebabkan baaraya waa jaakadihi ma hadda isbuucaana xiranayne wixii kasoo baxa lacagteeda xataa kama tegaya habarteeda ka tahay waa soo baxsanaya meeshaan isma dhaafo jinji ayuu jira waa kasoo baxsaday iyo tiishkayga marka labalaba isku suraya marka hangada kugu yarta waxa waa saddex shan lix isku suri kartaa waayo muhiimadda waxa waaye dharkan foolxumadoodu inay kaa maaragta indhahaaga ka leexdaan oo inay maaragta indhahaaga dhaawicin ay muhiimadda tahay waayo wixii foolxun indhahaaga ayay dhaawacayaan marka wixii marka kuu qurux badan yihiin qalbigaaga uruyin indhahaaga uruyin guri qurux badan markaa soo gashay waw aa leedahay laakiin guri haddaa soo gashay isdhex yaala dunyada isku dhex taasan tahay waxaba adi xataa sida guriga markaa gurigaaga imaato isdhex daadsan yahay guriga maka laabataa ku qabanaysa waa xanaaqaysa midkan guriga kuu qurux badan yahay waa iska dhex fadhiisanaysa hawo macaana kusoo gelaysa jawiga dhana kuu degaayo marka saas waa soo sursura waay hangooyinkan banaanka igu yar hangooyinkan kama dhargos dukaanka tagaba dhowr xabaan kasoo gataa weli hangooyinka waxaan u gataa marmar lasoo jabiya jirta marka lasoo jabiya camal aan gaada mar waxaa jirta 10 xabo laga soo dhigo 20 kron sidooda caadiga laakiin 100 kron ay ku yaalaan 100 kron laga gadaa 10 xabo marmarna waxaa laga soo dhigaa 10 xabo 20 kron markii 10 xabo 20 kron laga soo dhigo way tagaa hun ku dhahay 200 kron amala soo gadanano markaas abkii dharay ee isgilgiliyo kala furfuraa waa wada sursuraa odaygu wuxuu leeyahay horta dhar dhan maxaa wada hangaysa bacalna ma ka shaqeyn jirtay haa yar bacalna ka shaqeyn jirbeen ma aha wallahi bacalan lahayd kos waxaan jeclahay dharka dhan inaan wada aniga ay ii wada sursurinyin waayo dharka way kaa jajabaayaan maryaha qaarna waxaa loogu talagalay in la laalaabo maryaha qaarna waxaa loogu talagalay in la hangeeyo mara hanga loogu talagalay haddaa sida fanaanadahan oo kale haddaan surwaayo kale haddaa laalaabtid xadhow markaa ku bixiysay noqonayan way jajabaayan isku camba buus maayan maba loogu talagelin baxaa u suraysaa hangada marka iska soo gad raqiis markay tahay la jibiyo adig xataa waxaaba hooya iska tahay ilmuuliya iska tahay waxyaabaha lasoo jibiyo la iska gaad maarata baa raqiiska la gaad dukaamada markii waxaa lasoo tuuraa maaragtay ishee jornaala lasoo tuuraa jornaalas la fiirso maalinki lasoo jibiyey tag tag soo gado waxaa raqiis kusoo gado meesha 10 xabo 100 kron lagaa soo jirin jira 20 kron kusoo gado tag maxaa faa'iida qabtaa marka wax badanaa faa'iida qabtaa marka saasaan faan walaalaha qaaliga aan usoo wada hangeynaya hangad usoo wada suraaya dhag waa taas armaajadii
wuxuu hore ku jiray waxay kala noqday dibigii wateen banaanka oo loogu talagalay markeena waxa ku jiray jaakadeena qabowga iyo dhaajadeen kadeen samarka kan aniga odaygii bas askale ilmahayga qolkii u dhaxtaala waan ila qaybsada video-yadii ka horeeyay ee hadaan ugu cusub tahay dib u soo daabo walaalahay video-yada ka horeeyay jiro armajooyinkii gurigeyga dhan aan soo wada duway sida habka aan habaangaynaayo habka u hagaajinaayo habka u kala habaynaayo iyo hol fududeynta sidaan gabdhaha aan uga caawinaayo sida guriga hoosha loo kala fududeeyo in hadda ku cusub tahay channelka dib ugu laaba channelka soo daawo video-yada kaliinka guryaha sida loo kala habeeyo ee ku jiro marka armaajada uu jeedan sanayay ay tahay waa maalinta ka seexda maradii salaada hatta meeshan ku tuurno marka salaada tukuday fiin waan sii halkaas ku tuuray awl wala laabi jiray meel ayaan saari jiray because waxa waa hadda marka xanuunku ku taagan hore ka tuureysa marka hadan kala habeynaya waxa waa guriga hooyadiis oo soo kacday hooyo waa hooyo alxamdulillaah guriga ayda ifiso nuurka guriga waa hooyo iftiinka adduunka waa hooyo nolosha dhan waxa hay waa hooyo hooyo meel walba joogta allah noo dhowro in guri aan gabar joogin nuur ma laha hatta walaalsha haday joogin ee maaragtay nuur ma laha guri aan gabar joogin nuur ma laha alxamdulillaah ilaahay gabadhina siiyo alxamdulillaah ilaahay ugu nimceynayna ilaahay ugu shurunina inta ahaysana walaalnahayna allah siiyo gabar wax badan ayay haysaa wajidan tan cabaydeedii waaye magaalada uga imaaday marka waa la laabaya ani waxaan sameeyay dharka waa uriyaa dharka sankan saara waa urinaa haddaan shiir yar ka dareemo alaabta dhaqmada ay ku jirtaa meesha dhaqmada laga casuumaya haddayna shiir lahayn ee sankan saara ay xoogaa soo carfaysana armaajada lagu casuumaya casuumaadda waa u kala tuuraa marka waayo haddii aad dharkiio maartay ilmihii banaanka ula baxeen ama bil aadan taa kuleyla jiro banaanka ula baxday ku dhiididay dharkii hadhow shiir leh ayaad waxaa laalaabaysa dharkiio nadiifa dhexgelinay dharkii kuu dhaqnaayo dhan waxaa kaa hadlaynaya hal xabo aad kusoo shiirtay aad dharkii dhan kaa hadlaya hadhow armaajada marka furtay maxaa soo uraa hal mara kaa hadlaysay marka waxaan sameeyaa dharka ilmaha xataa marka banaanka ka imaada way soo saqeyna waxba isku soo hadlayn waa fiiriya hadday wasaq tahay dhaqniinkan ku casumaya haday nadiif tahayna armaajadooda ugu casumaya marka sarkayga waa kina iska laalaabaya dharka waa kala laalaabaya aniga dharka badanaa iskuma keydiyo dharka xataa markii la dhaqaayo haddaa isku keydisido bacaha ka kuistido laba isbuuc saddex isbuuc tiraad halmara dhaqaa hoosha way kugu badanay ani markas waxaan jeclahay gabdhaha inaan hoosha usoo fududeeyo inaan hees hooshan uga soo dhigo meel gaaban shorti aan u keeno waayo waddankii la iscaawinayo ma joogno qurbaha gabdhaha joog aad iyo hoosha noogu adag tahay maxaa noogu adkeyna waa dantamaad dhan waa taaganta qofku bedelaayo malaha qofku caawinayo malaha marka anaga waxaan jeclahay marka inaan gabdhaha qurbaha joogo aan dhaho hoosha shorti uga soo dhigo way waa ku daalaysaa bil aadan ayaata naf ayaad leedahay maalinba hol soo taagan waa seexatay maanta guriga hagaajisa beri barteediga bilaabina beridan barteediga waa ha socoto sheekada ha yaacdo waay marka alxamdulillah ilaaha noo uumay safawatan habba way soo gurguurina hoosteeda imaane maasha allah way imaane maadna way gurguurina hoosteeda imaane way ka laabana wayse maadna waxaa waaye ani la idaba socotaa hooshee intaan qabanayo waa ila qabataa meel ma iska fiirisatida irahda wallahi waa daashe maadna hoosteeda waa qabanaa fadhigaan geyna way ugu soo laabanay waa qabanaa fadhigaan geyna way ugu soo laabanay gurguurinay because imaha daal ma dareemayaan ma ugtaayo maasha allah energy fiican haystaan marka saas armaajada soo kala habeynaa walaalahay qaaliga ah markasta anigu waxaa waaye hoosha fududeysta markasta waxaan u dhahaa waxay tahay hooyaanahay waa daaleynaa dharka iska fiiri marka dharka meesha lagu soo saaro ilmaha ay imaadaan dharka islamarkaba fiiri dharka wasaq haday tahay sanka saar uri wasaq haday tahay qeybta dhaqmada ku dar nadiif haday tahay laalaabo waayo maxay ahayd waxaa kaama dhimaysa wadanka wadamadan hadda qurbaha aan joogno anaga makiinada lacag nagama gadna ma qaan wadamo qaar inaka gadantaa laga yaaba lakin anaga hadda sweden lacag nagama gadno waxaa kiradeena noogu jirtaa marka kusoo dhaqo maxaaba u yeelaysaaba aniga waxaa waa isbuucii laba mar saddex mara dhar dhaqaa waxaana dhaqaa hal mar aan ku rido dhan waxaa laga yaa hal mar inaan ku rido dharki maata arka inay wasaqta dhowr xabo isku arurna hoos la undagaa jug waa kusoo rida hoos haday xiranta oo dad haysto oo dad u xiran tahayna musqusha ay dhextaala hal xabaa musqusha ay dhextaala xabadaasaan ku rida dhar koran ku warwaraa waxaa ii sahlanaanaysa dharkan badan aan laalaabayo waayo laba bac saddex bac markaa qaado hoos kusoo dhaqa dhaqniinkiina wagu adkaane marka guru keena xadhow laalaabitaankii kale xaraiskiina waygu adkaanay laakiin marka maalinkii tobanka sheeka niga wasaqooba aad dhagka soo siisid way ku fududaanay islamarkii waa laalaabi kartaa xataa niyada u haysaa waxaa lada waxaan yariska hal mar ka dhexbax laakiin marka waxay tirada madaxaba xanuunasas marka usoo daadisada waxaana maa laalaaba waxaan dhar maa kala habayna way ku daalay tarood tayraa dareemaysaa marka insha allah markastaan iscaawino aana dareenno meelaha hoosha nooga adagta inaan ka fududeyno holaha gabar walba waxay tiraa hadda kora video soo geliya armajooyinkan ka hadlayo oo yidhahda hayay hoos kusoo qora hoosha intay naygu adag gabdhihii dhan waxay ka socoteen dhar gabar walba waxay tiraa la dharkaay waa adag guriga oo dhar oolinaa hoosha dhan waa cabilaha been ma aha anaaba taas iriba guriga waxa ugu hool adag waa dharka lambar laba waxa soo gashana waa alaabta
labadaas aan eray labadaas amaan laga heli lahaa wala naaxi lahaa marka guriga hoosheeda waa dharka iyo alaabta dharkaba number one haa galo number two waa alaabta tirtirahan iyo inta kale horta waalbu laga adag yahay waa laga dhex bixi karaa markaste alxamdulilah ilaaha noo uumay waxaan samaynaynaa malaha gurigiina ku dhex jirnaa buumaha ma buumihii suhayb banaanku ku aaday laakiin waa urinaa wasaqdan ku daraaya waayo waxaa waaye laba maalintuu xirto horaan ka dhaqaa aan la marka saasaan kusoo dhameyna walaalay waxay wasaq baan qaada hadda meelaan dhigaa safamaatana way igusoo gurguurinaymataasa haddana waa celinaya dharka inta haddaan alaabo inta kale ma aragta hoosan udega waa soo hela ballanta waa kusoo ridaaya xadhow wuxuu odagaan la iiga soo bixi abuu walaalaaba hore ka xaraynaa hooshii dhan fudeed gurigaaga nadiif guriga dhar wasaq markay kuu oolin gurigaaga dhulkiisan oo nadiifiya uu kuu tirtiranya hawo macanaa kusoo gelayso gurigaaga ma isbedelayo hooshana ma ku dhibayso guriga dhan fudeed kuu noqona guriga dhan wuxuu kuu noqonaa faarfaarqu kuu noqona ani gurigaha waxaan jecla faarfaar inay ahaadaan guryaha alaabta laga buuxiyay xataa ma jecla inta wax la dhigo inta wax la dhigo ani waxaan jecla guriga nafis inaan ka helo haddaan wax dareemo guriga inuu alaabta ka buuxiyay xataa dareemo waxaan dareema inay naqiska igu dhagaayo aniga dhan naqiskan igu dhagaayo waxbaa iintiidaay waxaan leeyahay naqiska kugu dhagaayo alaabta guriga buuxda maxaa tahay waxaan kala bixi waxaan kala baangay u ay aan dhahaa koofiyadan halkaasaan suraa waayo waxaan usoo dhaweeyaa suhayb galo walba markuu hurdada kasoo kaxo sikil ayuu wadaa aad ayuu jecelyahay sikilka inuu wada banaanka u baxaa baskiiluu wadaa marka koofiyadaas waa qasab in loo xiro waayo cunugas xadhow baskiilka duu la dhaco oo madaxa wax ka gaaro way kugu qabsan karaan waxaa lagu leeyahay cunuga waay aada u siimayn weyse seef oo u xiri weyse koofiyada marka koofiyadiisa hore usii qaadanaya markuu albaabka ka baxay halkaasaan usii saaraa haddii kale guriga tulgu dhex tuur xadhow raadis dhulkao dhan ujeedaan waa soo hufray waa soo tirtiray nadiif hadda gabadha way igu gurguuran kartaa seef waaye nadiif waaye fiila ma taalo koronto ma taalo guriga dhan nadiif marka cunug yar wuu ku gurguuran karaa waa seef albaabadaasaan kasoo xira fadhigan soo fadhiisanaa meesha aadayso waa u seef maalaha wax ay dhib ka helayso fiila isoo jiidayso malaha wasaq ma taalo cara ma taalo waxay cunayso malaha alxamdulilah waa kusii daynaya ku nosh fanta shiro fil ardi ma wareegan leh saaxiib awalbu guri kugu yaraa haddana guriga hadii wasaq ka buuxsan hadu cunugii maraa meeloo maraayo malaha isagoo guriga kugu yaraaya hadduu meeshuu taga wasaq ka qaato waxaa waaye cunugii stress uu ku noqonaya meeshii gurigan cariirina waay oo ujeeda intaas bayadas yaraa ku nool nahay marka safasaas iskaga gurguurinaysaa gurigeeda usoo nadiifiyey waa meel seefe ku gurguurina cara ma ka helayso waxma ka helayso wax isugu dheedheelayso ma ogiye aan gacanta usaaray shay kale dhulka ma soo qaadayso waayo meel kastan kasoo hufray guriga meel walbaa ka gale ilmaha markay gurguurinaya waxaawaaye waa howl badan tahay marka alxamdulilah walaalay saas kusoo dhameeyey oo ujeedaan dhegdheg safahay halkan iska gurguurina waxaawaaye gurguurida weli wadaa darbiyada hadda kusoo soconaysa socda bilaabirtaa insha allah mardhow xanaanay bilaabaysaa bisha sideedaad wixii ka dambeeyo xanaanada urdoosa aduu ilaahay yiraahdo insha allah marka safa xanaanada u diyaarinayan waan ila soo qaybsanaa video kasoo diyaarina habka xanaanada ilmaha loogu diyaariyay dharka loosoo diyaarinayo sida xanaanada aa u geynaysa markaa geynaysa waxaa lagaaga baahan yahay xarfaanada waa kuwana bartaana joogaan maata waa guduud gurujoog marka waxay iska shiteen ibaadiyadooda meeshaana iska jaseexdeen meeshaana iska baashaalayaan marka waakaasa fadhigooda xataa nadiif u yahay maasha allah meel walba soo u clean grey hooyo ma daasho waayo guriga ilma dii ku joogaan waa ku qasbantayna maadna wax kilimaysid maadna wax nadiifisid marka alxamdulilah alxamdulilah haddaa caafimaad haysano alxamdulilah muhiimadda waa caafimaad shimbirtan yar waxaa iska leh safasiman iska leh hadiyada loogu keenay maasha allah maamo agteen degana suudisha hadiyad ugu keentay waxaa ladhaha jiljil digaaga ilmaheeda